maxkamaddu ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay wajiga labaad dacwada loo ahaa rag lala xiranayay inay ka tirsanaayeen al-shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa sheegay inuu furan yahay wejiga labaad ee maxkamadda islamarkaana eedeysanayaasha laga dhageysanayay dacwadihii loo haystay. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa sheegay dacwadaha loo haast raggaani loogu shikiyay inay ka tirsanaayeen al-shabaab. sida eebta xeerulaanta ku xusanba cabdinaasir maxamed sheekh maxamed xafiiska xeerulaanta wuxuu ku soo eeday inuu yahay shabaab, inuu yahay qeybta u qaabilsanayd amniyaadka kana howlgeli jira magaalada Baldiino. shabaabna wuxuu u qaabilsanaa cabdinaasir gudbinta ciidanka ka dagaalama Galgalo iyo rubka iyo qaraxyada gobollada Puntland lagu dhibaatay. shaqadiisa ugu weyn oo cabdinaasir shabaab uu yahay waxay ahayd maadaama nin kaari uu yahay baabuurta uu yaqaano magaalada Berlin oo magaalada ku dhisoo ku barbaaro uu yahay oo aanan laga shakisanayn inuu gudbiyo baabuurta ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad. waxaa weeye waxaa la galay saddex kiis, saddex shaqsi oo kala duwan. maxkamaddu marna waa dhageysi oo dacwada la qaada, marna waa go-aan. hadda waxaa la dhageystay ninka la yidhaahdo shabaab cabdullaahi sultaan maxamuud lagu soo eeday shabaab, iyo shabaab ninka lagu soo eeday la yidhaaha shariif macalin xasan gacal, iyo cabdinaasir maxamed sheekh maxamed waasna lagu soo eeday shabaab. kiiskoodii wuxuu dhageysigii koowaad wuxuu noo dhacay, wuxuu noogu dhacay si sharaf leh. go-aankana waa laisugu soo noqon doonaa hadduu ilaahay idmo. waqtigu waa la saamaxaya, laisugu soo noqon doonaa, nagaa iclaamin doono waqtiga go-aanka uu dhici doono. sidaan oo kale ayaa loo soo fariisan doonaa hadduu ilaahay idhaahdo maalinka uu go-aanka dhacaya hadduu maxamed toban ciilo maxamed daacad telefishinka caalamiga star beledweyne.